farta qalqallocda ee dhakhaatiirtu qorto dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay ujeedda ka dambayso ama sir ku duugan tahay soomaalida keliyana maahe shucuubta adduunka o dhan waa saas afkaaro kala duwan bay dadku ka qabaan haddaba ma dhabbaa in ay ujeeddo ka dambayso inay farta dhakhtarka ayn dadku wada akhrin karin su-aashaas waa su-aal muhiima waana ka jawaabaynaa laakiin intayna ka jawaabin bal adigu waxaa isku daydaa inaad ra'yigaa ka dhiibatid oo commentiga ku qortid waxa ay kula tahay dadka qofba waxbuu ka aaminsan yahay qaar waxay leeyihiin dadka shacabkaa la diidaya inay daawada ay akhriyaan oo ay gartaan qaar waxay leeyihiin farmasiga iyo waxaa la rabaa keliya inay is afgartaan iyo dhakhtarka ayaa isla hadlaya marka waa lagu kala aragti duwan yahay bal adiguna aragtidaada nala wadaag commentiga noogu qor waa akhrin doonaa hadhowdiina videoga muuqaalkan kaxiga ayaan kaga jawaabi doonaa wax kasta oo ku saabsan ujeeddada ka dambaysa ama sirta ku duugan inay farta dhakhtarku ay aad u qalqaloocdo ama ay tahay far aan qurxanayn oo kala saarsaarnayn oo si fiican loo akhrin karin nala soco